qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha iyo odayaasha gobolka togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada burco kadib rabshado kooban oo xalay ka dhacay magaaladaasi ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan somalilan iyagoo shacabka ku baraarujiyey inay ilaaliyaan ammaanka waxaana halkaasi ka hadlay suldaan maxamuud guuleed mire suldaan maxamuud xaaji xuseen suldaan cabdiraxmaan qodax iyo jiif caaqil xasan xaaji maxamed dhuuxyare waa la yaqaan burco shaqaaqada somalilan bur ay ka bilaabantaa nabadeeduna bur ay ka bilaabantaa waxaanu leenahay maanta colaad badan oo ka bilaabantay oo bilaabantay waa la soo arkay waxaan mooday in laga waayo arkay colaad dalka in looga waayo arkay anagu ma nihin siyaasiin waxaanu nahay dad madax dhaqameeda waqtigaana intayadaasaa ka soo toostay magaalada waa duruuftaan noo saamaxweeday inaanu seexno marka hore waxaanu la hadlaynaa inta dhallinyarada ah ee iskuullada ku jirta ee nin waliba suunku qaban waayey ha jeclaysanina colaada walaalayaal aabayaal adeerayaal daaya ka daaya ka daaya abaabulka abaabulka nacaska ha maqlina dalka nabad baa lagu joogaa nabad baa ku nooshiin nabad baa wax ku dhigataan nabad baa ku naaxdeen colaad dalku wuu soo maray mid nacab iyo mid kaleba waa soo maray abaabulka intaa leegi iyo amaaguurka intaa leegi siyaasadda iyo madaxweynenimada waxba ka tarimaayo xunbuu ka kharibayaa idinkana nabadda iyo nolosheedi ka xumaynaysa waxaanu idin faraynaa inaad nabadgelyada gacanta ku haysaan waxa la qiray oo meel walba laga qiray wax aan afrika hore looga arag inay somalilan ka bilowdeen doorasho aada iyo aada iyo aada u nabad ah oo aan afrika meel lagaga sheekeeyay aanay jirin nabadda ayaynu wax walba ku gaadhaynaa nabaddaynu heer kasta ku gaadhaynaa wax kastaoo adduunyadu ay hadeelkan yahday hore ugu martay halkaas nabaddu unbay ka bilaabmaysaa aynu nabadda xijisanno nin siyaasiihi dee haddii uu matalan ay kelmadii seegto waxaynu isfaraynaa inteena kale inaynu ta hagaagsan qaadan ilaa alaan kanaynu joogno cid u xeshay iyo cid aan u xirin midaan nagu ma ogin ka guuleystay iyo ka guuleysan iyo kaan guuleysan doono laakiin waxaanu leenahay kii guuleystaaba dalkan madaxweyne buu ka noqonayaa muddana wuu ahaynaya muddadaa uu hayaana muddo xileedkiisaas way dhammaanaysa berintana raggaa imika wax waayey yuunbaysa soo taagaya oo iman doona wixii qof waliba uu dadka sii gashado yuunbaanu hadhowto ku imanaya oo isla soo taagaya haddaad xumaan isla soo taagta gashato dadkana dee dadku kula xisaabtamaya u arki doona wixii aad samaysay haddaad wanaag dee gashatana wanaaggaasaa lagugula xisaabtamaya maanta hawshiina ninkii wax waayow hawshaada maanta hagaajiso berintana waqtigeeda isu soo taag odagaa maanta haysta dalka 80 cod baa wax lagaga helaa dadkii buuqayay ee qaylinayay ee ugu adadkaa ka mid baanu ahayn anagu rag badan oo halkan jooga ka mid buu haddana sutidu noo qabtay wuxuu yidhi ma jiraan waxaas raggii ku soo dhacay wadadiisuna la wada noqday markii dambe waa kaa maanta ku madaxweyneah berintana ninka maanta wax waaya tanoo kalun buu helaysaa madaxweyne buu ku noqon doona marku uu sabro ee daysto ee dadkiisa dhowrto ee dalkiisa dhowrto isaguba wax ka noqon marka halkan waxaanu dadka iyaga dhammaantii gobol kasta uu joogo dadka reer somalilan waxaan ugu baaqaynaa ee walaalaha ah ee ehelka ah ee aan odayaashoodii wax qaar ka mida nahay inay nabadgelyada ilaaliyaan ogaadaan nabadgelyadu inay tahay aasaaska nolosha iyo waxa aynu horu ugu marray iyo waxa keliya imika ugu muhiimsan ee aynu nimcada ugu weyn ee aynu gacanta ku hayno marka islaamnimada laga yimaado waa nabadgelyada wey waxyaabaha cabashooyinka ee jira na waxaanu soo jeedinaynaa dee wixii cabasho ee yimaada in si fiican laysaga qanciyo oo wadooyinka ay leedahay ee laysku qanciyo ee sharciga iyo cidaha u xil saaran iyo ciddii loo arko inay markaa munaasab ku tahay inay ka qayb qaadataba maxamed mataan gabalaax maxamed mooto ariel tv magaalada burco